محاك سوكر دي حالة دي مدى عبدواق باش مريحان ميرو باي جوغان لقصو بلاوشي لمدو إلا عبدواق دفاع يحتين قبكي عسلاء يشل وريقين ما انتو ويكول قليان حقيا يي جوغان عيد مدي دولة ده اي سوو جري دانب نمسوك دا ملتريق يكو دراوشي قل مدوك اي ويرك وقاد باش مريحان واسد حالة دي عبدواق قل مدوك محاكة روكا قعدر ودقاي محاي دولة الادواء مستطاع وقهد الالاي حالة دي عبدواق يا سهوب كان إسكاله مركز لو في ريو سياسيين تي وسعود يرجل مدوغها فلقيه كوبان يغسو بين دو نابل سمركة هوري سيشار غريم مقاكنا ملير غارسي كروسو بير بوغينن سياد الله سعود تحوغها يمو قالد هالكا نينو كوباهينو هدي أنكور رينو حالة غل مدوغا يا مركز قسن حل عبدواق يكسو يريسو للو عراضيات وابوري كتا حسرد حوغن يدغال سوكاية دلك الدقانكا غرهان باش مريحان ايا دفاع على قريتن يا مركي يا كور هلين قبركا ان عيد محو قن دقمود يكسو وجهيهين لقصر بالابو دولايت كدقمود عبود وقيرهان شلمدو الا ما قال هذا واحد بوحدة في عيد مدي باشا وهو بنوع قساوتا رساس سنتو قبضا هيسا بابورتا يدعين ويريد الفديا وحيكو ادعونا يان ان بابورتا يتوبيا كيما دين ما انت لوقتي بحنا قلنا حيا اي سنة جرين صوابه بيتوبيا كيميد دولة سوالي وشيان قلتو تاسو اصابتا اي او دي دينهين ان هبكا وليجيان ايضا وليميتكي داو عشرين قدع ديال كي ماشاسي إلا هادا او يالو شلمدو او مريحاني دي إلا اصميتكا إلا ايا انت لكين ايو ضد قاتم السوريات دا ورركي دولة كو قادة شعب كاسي سيدو كان دولة فدران كسماليا او سوي نوغا عري سو كاسي لبلقي السيء عبدو اقعانتا او قلي ايا انك بضان تبان كنو عيدا قدرتي عبدو اخ تاسو كوم وجنيسين دولتا يكسامر لاضا هاي هبقى تلادا بضان اقعانتا او قلي باشا مريحان عيدا ما يسوغو جلا الدنب ملتريغا سوماليا نبسو قدا يدرا ويشتاق المدوغ ايا يسكو هري ريق بيا هامبا مقالة عبدو اخ وانا دقال كي يواد كا أبيد ee beelka mid ee beelaha Soomaaliya ku qaad dawladda Soomaaliya waxana arintan ka hadlay ugaaska beesha sade oo isagu sheegay in hadii dawladdu ay weerarto galmudug ay noqon doonto dhibaato halkeeda taala wixii ka dhashana mas'uuliyadda qaadanaya federaalka galmudugba dawladda dhexe ee federaalka ilaa hadda ka amustay hadalka kiiskan iyo sidoo kale hubka halka loo waday waxa la aaminsan yahay in Saadiq John liwa shuruq xilma kulujis iyo qorqor ay qayb ka yihiin dhamaanba hubkan ka yimid Ethiopia ilaa iyo soo gaaray gudaha degmada Cabdiwaaq gacantan u galay beesha Mareexan hadda waxa uu dhawaan waan iyo hadal u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo saraakiilka socota beesha Mareexan kuwaas oo lagu doonayo in lagu dhaxadiyo ciidamada dawladda iyo beesha si dagaal kale lagu hoobto kaas oo soo dhicin balse beesha Mareexan way diideen gabi ahaan inay soo wareejiyaan hubkii iyo gaadiidkii ay qabsadeen iyo wacad ku maray in magdhow la siinayo dadkii laga laayay dabadeedna hubka laga iibsado sidaas oo kaliya ay sheegeen inay ku wareejin hubka balse aysan jirin sabab kale oo hubka loo wareejin karo haddii beesha Mareexan iskuadkayaan hubka inay wareejiyaan waxay ka dhigan tahay in arrintan aysan noqon doonin mid looga sii aamuso dawladdana weerar toos ay qaadi doonto waxaa lagu eedeeyay dawladda in iyadoo ka dambeysa arrintan hubkan ay soo gaday inkastoo warar Itoobiya laga hadlay sheegayaan in hubkan laga keenay Jabuuti balse Itoobiya soo dhex mariyey sidaasna ay ku soo gaareen deegaanada Shilaamo ilaa Cabdiwaaq ee gobol Galguduud xaalku waa adag yahay galmudug wasiir ku-xigeenka amniga wuxuu sheegay in hubkan aysan waxba wara ka haynin baabuurtana markay soo galayeen deegaanka loogu sheegay inay sidaan tanooyinka isgaarsiinta balse markii dambe laga warhelay in hub ay sidaan qorqoor uu ka dhexbaxay kartaa uu iska fogaayay arrinta balse dawladda dhexe ayay markan galka ka saaran tahay ee dhan oo la xiriirta in hub ay ka tahay Itoobiya haddaan loo wadeed beel isla beelka la gacanta ay u galeen dagaal hawiyad daawada ay qarxi kara haddii aan xalka la helin lagana hortegin dhibaatooyinka taagan halkaasi ciidamada dawladda dib loo soo celin arrintana si nabadoonnimaa lagu dhameynin dawada fikirkaagu waa muhiim kuleb qaybta commentiga nabadgelyo hubkan haddii hub dawladdu ay leedahay tahay waxaa waajib ah inay xuquuq ku soo furato guri kasta iyo qof kasta oo hanti dawladdu u socotay qaatayna in laga soo qaado waa haddii xeelad la waayo in ay dadka dib ugu soo celiyaan hubka haddii taas aysan ahayn oo hubku uu ahaa hub sharci darro ah oo dadka shacabka ah ay qabteen oo dawladna aan u socon oo dhuumaalaysi suuqa ku soo galay lagana yaabo inuu ku dambeeyo gacan aan ahayn midii saxda ahayd oo cadawgu u gali karay shacabku waxay sameeyeen saxwa Cabdiwaaq waxa ka dhacay runtii waa wax indhaha caalamka oo dhan u hayo laakiin ma aha sidoo kale wax la dhiirigelin karo shacab inay gawaari hub kala degaan oo guryaha ay geystaan sida in uu yahay oo kale moos iyo cambe ama khare waxa waa hub waxaan arkayay gabar sidaan sameynaysa.
waxa gabadha ay furfurayso waa bastoolad cusub meesha ay ku dhax furfurayso waa gurigeedii waxa ka hoos hadlahay waa ehelkeedii hubka guriga waxaa lala geeyay meel ay ilmo yar yar joogaan waa meel qatar ay ka imaan karto marnaba dadkan soomaaliyeed hub inuu gacantooda gala xal uma ah meesha isgeeyeen annagana waa ognahay ilaahayna waa ogyahay xogta hubka ayaan isla fiirinaynaa marka ilaa hadda sida rasmiga loo xaqiijiyey waxay wararku xaqiijiyeen 100 ilaa 200 oo dhashiika ah inuu ka mid ahaa hubkii la qabsaday ee dadka shacabka gacantooda galay sidoo kale waxaa ku jiray qoriga qatarta ah ee keligiis 14,000 ilaa 13,000 u dhexeeya ee sniberka ah meelaha fogfog wax ka toogta qorigaas dhowr xabo oo ka mid a ayaa isaguna gacanta u galay shacabka dhowr xabo xitaa ma ahana qiyaastii 200 ku wax kor u dhaafahay 200 ilaa 260 sidoo kale qoryaha la qabsaday waxaa ka mid a AK-47 oo 3,000 ku dhow waa kan dadkeena in badan oo ka mid a laayay iyo maxaa kale tiro intaa ka badan warar xitaa hordhacood soo bax waxay sheegayaan in jidka uu ku jiro gawaari kale oo labada la qabtay aan ahayn oo laga yaabo iyaguna in gacanta shacab ay galaan dhanka Itoobiya inuu hubka soo galo oo dad shacabana uu gacanta u galo oo weliba haddana dowladdu ay intaa ka aamusnaato tuhun badan u abuuray marka meeshaas waxaa kasoo muuqanaysa dowladda inay wax uun qarinayso hadday hubkan iyadu lahayd si rasmi ah garoomaday kasoo degsan kartay waa lasoo qaadi karay sifo sharciya meeshaasena hay-adihii lahaa ama ku shaqada lahaa ay hawsha ka qabsan kareen hase yeeshee in dhul lasoo marsiiyo ogaala-aanta maamulka xitaa iyo dadkii deegaanka hormuudku u ahaa ay meeshii qaab dhumaalaysa ku soo maro shaki weynay abuureen meeshaas markii si loo fiiriyo waxay u agtahay garta inay leeyihiin dadka shacabka ah xaqay u leeyihiin waayo meesha la dhex marsiinayo deegaankoodii waay dhibaatada dadka ugu horeysa ay ku dhaceysa waay xabadda laga soo tuuro qoryahaas iyo hubkaas ayaa laga yaabaa beri inay laayaan dadka shacabka ee deegaanka marka inay ka hortagaan wax la dhiirigeli kara waay qodob dowladda looga garleeyahay wuxuu noqday markay afka xiratay oo wax faahfaahina aanay ka bixin hubkan sidoo kalena waddada lasoo marsiinayay uu ahaa waddo xatooyo ah tuuganimo ah oo aan ahayn waddo sharci waafaqsan dhulka dowladdu wax ma soo marsiisan kartaa su-aal kale waay dowladdu dhul waa soo marsiisan kartaa ilaa cer keliya dowladd uma aha mugt elaborg hawada iyo duulimaad uma aha dhulkana dowladay u tahay laakiin iyada naftigeeda waxay leedahay brocedure qaab la raaco qaabkaas ma lasoo marsiiyey ilaa hadda ma cadda maxaa brocedureka u yahay maamulada meesha ka jira in la wargeliyo xogtu ay haayaan wararka kale ee siyaasiyiinta qaar markaa la sheekeystay isdhex maraya waxaa ka mid a hubkan inay wateen shaqsiyaad raba inay xilal ka qabtaan mid ka mid a dowlad goboleedyada waaba hub doorashada soo socota loogu sii diyaar garoobahay waxaa meesha ka filan kartaa in hubkan uu ugu yaraan daadin lahaa dhiigga dad soomaaliyeed qaabka loo adeegsan karana ay keeni kartay khatar gacanta shacabka oo uu hadda kusii jirana khatar kale kusii tahay dowladda hadday taladii hore seegtay talada hadda taagan waxay tahay inay hubkan soo ururiso xoogna aan lagu dayin dadka intii xal la heli karo xalka ha shaqeeyo waxaa jira oda dhaqameedyo dadka madela caabud waaq oo baraha bulshada ka hadlay waxay dhammaantood sheegayeen in ogaala-aantooda waxaan ay dhaceen haddii la ogeysiin lahaa dad wax diidan uma eka haddana waxay aaminsanaan dowladdu hadday la fadhiisato inay wax wanaagsan mooye waxuna kala kulmeen hubka ma lasoo wada ceymin kara aada u adagta hubkaas qaar badan oo ka mid a waxaa laga yaabaaba in dhulka hoostii lagu aastayo meel aan la arki doonin ay ku jiraan iyo baatiyada hoostood dumar badanaa u daatay taasna waa adagtaa in lasoo wada bixiyo laakiin wax un waa la ceymin karaa weli gacanta dadka wax badan oo gale waa lasoo celin karaa qofkii maanta isku helay sniberka iyo BKM-ka waaba lacag badan u haystaaba qasnadiisa hal mar uu ilaahay u buuxiyey keen wallahi sahal kuma dhiibo waase sugnaa xogta rasmiga ee dowladda runtii waa in cadaadis lagu saaraa dowladda inay ka hadasho arrintan dadka loo caddeeyo asalaamu calaykum